taliyaha hawlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliya gaashaan la sare Suleyman Maxamed Axmed Dulmadiid oo ku sugan magaalada Doolo ayaa waxa uu booqday xerada ciidamada asluubta ururka halgan ay ku leeyihiin degmadaasi iyo kaalinka qaadashada gurmadka gabo iyo amniga. Taliyaha hawlgelinta ciidanka asluubta oo la hadlay ciidamada ayaa sheegay in ay qayb weyn ay ka noqdaan biyadaaminta iyo gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ku saameeyeen ee gobolka Gado. Haddaad biyo aad geyn karto, haddaad raashin u geyn karto, haddii aadan intaas awooda xoogaaga inaad geyso soo qaado dadka masaakiinta ama rasta ay soo socon karin ee xoolahoodu abaaraha laayeen ee u baahan xoogiin soo qaada keena goobaha gargaarka kaga dhow yahay. Intaas naftigeeda waa muwaadinnimo. Dalkaan aad ciidan tahay, dadka Soomaaliyeed aad ciidan tahay, waxaa waa hooyada masaakiinta xoolihii ay kusoo gurmi lahayd ama ay kusoo dhaqaaqi lahayd abaara ka layso. Garfaha kusoo qaadkeen dowladnimadii wax ka tahay, iyagaad askar u tahay, zaa'id kuma noqon kartid dal iyo deegaanka aad joogto. Waxaa lagaa rabaa deegaanka aad joogto inaad si nabada sharaf leh, karaamo leh, soo dhaweyn leh inaad kula shaqayso cidda zaa'id inay ku noqoto rabto sharciga iyo maxkamadda alla aadila. Annaga askaraan nahay, askarnimadan hadda dhalinyaro Soomaaliyeed xamarka soo tagto, hay-ad iyo hay-ad taakulaynaysa ama dowlad soo dirta ma jirto. تعاون يسمعين دتك يقرقر ولا تجين دتك ولا عاونها إن أنا أزجري أنا عاوي وين شرح ما ينقطها. طريقه البرنت عيدا كأسلوب تصوال يجا شان سر سليمان محمد أحمد دول مدين أي أنتو كسوين هاي دقمة الدولو قبل كجدو أي وحاء كل ما أول خاضن دونا سر كيش عيدا ماذا أسلوب تا استغوا كل حد للدونا لشقين تعيدا ماذا حيو قدلك يحيو جنت أمن وجود الدولكا.